waxaan maanta leeyahay qof waliba ha yiraahdo tii aan jeclay baa soo horreysay yay arrintaasi dadka ku keenin warwariyo walaaci qof waliba adiguna waxaad niyadda gelisaa xildhibaan axmed yuusuf nuur guruuje oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada somalilan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa shacabweynaha kala duwan ee reer somalilan waxaa ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta taasi oo dhowaan la rajaynayo inay ka bilaabanto somalilan geesta kale waxaa xildhibaanka wax laga weydiiyey hadal maalimnimadii 15 madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi uu ka jeediyey furitaanka horyaalka horyaalada somalilan waxaanu sheegay xildhibaanku inaanu maanta arrintaasi ka hadlaynin balse uu keliyataa shacabka kala duwan ee reer somalilan ugu baaqayo inay qaataan kaarka codbixinta walaalayaal anigoo ogsoon waayaha nololeed iyo duruufaha qallafsan ee maanta dadkeennu ku jiro miyiyo magaalaba anigoo ogsoon abaaraha ka taagan miyiga haddii ay noqoto beeraley iyo haddii ay noqoto xoolo dhaqataba anigoo garwaaqsan duruufaha adag ee magaalooyinka ka jira ee busaaradda iyo miciishadda qaaliyowda iyo camalaanta anigoo og niyadsabka iyo warwarka iyo walaaca ay ummadda ku hayso degenaanshala-aanta siyaasadeed ee waddanka muddada sannadka ka badan haysatay anigoo og sida dadku uga nafsadsabay khilaafka iyo muranka siyaasadeed ee xisbiyada dhex yaallay dhammaan waaye haddana waxaan ka maarmi waayey inaan maanta fariin aan halkan shacabka u mariyo walaalayaal sidaa ogtihiin qofka muwaadinkii doorka qura ee uu talada waddanka kaga qaybgeli karo ama uu ku leeyahay waa inuu codeeyo hadal maqaaxi laga jeediyo ama muran hudheel laga jeediyo ama saxaafad laga hadlo ama social media wax lagu qorqoro intaa midina talada waddanka qofka muwaadinka ka qaybgeli mayso qofka muwaadinkii wuxuu talada waddanka kaga qaybgeli karayaa maalinta doorasho dhacdo inuu codkiisa dhiibto wixii uu jecel yahayna uu ku doorto si muwaadinku haddaba codkaa u helo waxa muhiima oo waajiba inuu kaarhkii doorashada haysto si uu kaarhkaa u helana waa inuu imika isdiiwaangeliyaa isdiiwaangelintiina waa ti maalo dhowad guddida doorashadu ay ku dhawaaqeen saddexda xisbina ay ku dhawaaqeen waxaana loo muddeeyey 28-ka bishan 12-aad ee aynu ku jirno sidaa darteed maanta muwaadiniinta waxaan leeyahay walaalayaal qofkii aan hore isu diiwaangelin ee daayaraa ama dabad ku maqnaa ama markii hore haleeli waayey iminka isdiiwaangeli qofkii haystay kaadh waxaan ahay inuu ah shahaado uu ku codeynayay ee u baahnaa in kaadh la siiyo dib baa lagu diiwaangelinayaa iminka qaado isdiiwaangelinta oo isdiiwaangeli qofkii berigii hore meel iminka ku fog ka soo codeyn jiray ama inuu xildhibaano deegaan iyo baarlamaan u codeeyay uga soo codeyn jiray gobol fog ee aan iminka gaadhayn ama meeshii uu joogay ka guuray ee magaalo kale u guuray waxaan kaala odhan lahaa maanta soo bedelo oo halka kuu dhow iska diiwaangeli si maalinta codka aanay tiigsin maad leer kugu noqonin amaba aan fursadda codbixineed aanay kaaga luminin waxaan kaloon leeyahay labada daraf ee siyaasadda soomaalilan loogu murmayo daraf waliba wuxuu sheegayaa in doorashadu jecel yahay soo horreyso marka qola hadashana qolada kalea niyadsabaysa dadka waxaan leeyahay qof walowba adigoo u niyoonaya tacisahayba inay soo horreyso si aan saaniskaas ugu dhafeed ukaarkaaga qaado doorashadii kusoo hormartana coday adiga doorkaagu waa intaa waxba ha u dhegtaagin doorashadanaa soo horreysa iyo doorashadanaa soo horreysa tii ilaahay soo horreysiyun baa soo horreyn doonta tii laysla gartuun baa soo horreyn doonta tii lagu heshiyun baa soo horreyn doonta laakiin haddii adigu kaadhkaba aanad qaadan haddii aanad isdiiwaangelin kaba soo qaata tatacisahayba inay soo horreyso maxaad ku codeynaysa sow sida qori qallalan meel iska taagnaan maysid maanta wax kale ha eegin xisbiyada murankooda ha eegin wararka laysku jahawareerinayo qoloba qolada kale ay ku tacaadeynaysa ha eegin adigu tag goobta layska diiwaangelinayo si nabadgelyaha isu diiwaangeli kaadhka marka lagu keena kaadhkaaga doono kadibna adigoo howlahaaga wata codbixintu diyaaro how waxaan arkay kusoo gabagabaynayaa geeraar oo
نين هروس ملي تريبه وحنا كتري هدو بين درن تام بدل حجون تداي وادرار نعصو وادرار نعصو وارقى فلو بمات وادرار كارك قادو استوى انجلي تين تونتا تي الله كدقو انا يصور يصير تي الله يسلكرتو بركة وحن ما انت الله هاي قف اللي بهاي هذا تي انت عليه بصور يصير ياي عرنت عشتات كوكينين ورورية ولا عي قف ولو بعض ولا واحد نيت جلسة تي أتصعد صايبة بكو صور نصور تستوى انجلي بركة هذا استوى انجلي شو ايه اتكار كاك هذا تو ايه ده صدق هذي حسبي يعد ولا بقى هسيس تايم بالو صور دك دورا صندوق دورا شدي ده بركة هذا اتكار هذا تو عادي هدي هذا اتكار بقى هذا نين ما هذا اتكار يسنين ده ما حطه تدك حبالة كتير عبك بتوريدي بركة هذا لك مدحونه وتوه دوتي سيمبو مرصدي أنا مرة كانت تود ملحوين أنا كهاد المايو طوطة يتذكر كهاد كهاد المايو تذكر وحلي كهاد هل يستوى إنجلي وحنا نود طور كله أنا هاي الرماة السعودية وطرقة ساعة كور قبتنا كميشة كدور شوي كبوش شيءين دور شوي كتصور هنا إيشا أنا قلنا هنا أنا وحنا كميشة كدور شوي أنا الشيءين أنا الشيءين هو مسؤولية طرق سيدا ترتيد دور شوي كعين ما تود وحنا نقول سارن قد الدور الشدة أنا أقول لك ما هرني أكره من الشيء كرت على سكة ضيعة لما ها هل كم واحد ما أنت وتجن هاي من الصعب كور هذا ولا الله يال ومحمد أحمد عبد الله ورك الله أنت أفكار سومالي تلفزيون كسي بي إيه هرجساء واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله سامح ما عزكش بصل واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كشوفان كرتا شنبات كشوفان كرتا شنيه تومبات كشوفان كرتا لبات تومبات كشوفان كرتا